Sam Legal waa hormuudka shirkadaha bixiya adeega kala duwan ee sharci waxay ka hawlgashaa dul baaxad leh oo ka tirsan Geeska Afrika waxay hoggaamisaa aqoon iyo xirfad waxaad ka helaysaa adeeg hufan oo ku raaligeliya haddii aad u baahan tahay haddaba adeeg sharci fadlan la xiriir garyaqaanada ugu xirfadda sarreeya Geeska Afrika ee Sam Legal faahfaahin dheeraad ah ka bogo degalkan